deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa xalayta waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga carwada bugaagta Hargeysa oo ka soconayay muddo lix bisha. Bandhigaasi oo noqonaya bandhigii 12-aad ee lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Muddadii uu socday bandhiga carwada bugaagta Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan. Xiritaanka bandhigaasi ayaa xalayta waxaa ka soo qayb galay aqoonyahano, abwaano, fanaaniin iyo kumanaan dhalinyaro. Bandhigaasina waxaa soo xidhay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo ugu horeyn u mahad celiyay dhammaan ka soo qaybgalayaashii ka soo qayb galay muddadii bandhigaasi uu socday. Runtii lixisho aad u dheer, dadka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo lixda cisho wayna dhex fadhiyaan, iyagu may u yeelana sid inay dhammaanshaadaan oo ay daawadaan waxa halkan ka socday. Waxaan doonayaa inay dad noqdaan anigu aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dibadda taagan. Waxaa la ii sheegayaa intaydan halkan ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkee nagala socdaa ay 1.5 million gaadheen lixdii cisho. Sanadkii hore samayna wuxuu ahaa 1 million. Waxaan aada ugu mahadnaqay tiinka social mediaha oo dabcan rekoordkii sanadkii hore jabiyey. Mar labaad mahadsantihiin dhammaantii guuleed tala shaqa social media ku jirta, inta live ku jirta. Sucaad Maxamed Qowdhan, Telefishinka Caalamiga Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.